habeenimadii xalay magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigay buug la magacbaxay la hadal naftaada oo ay qortay quraac Farax Xasan Macalin. Waxa munaasabadii lagu soo bandhigay buugga ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga kulmiye siyaasiyiin quraac iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadashay quraaga buugga la hadal naftaada waxaa ka horreeyay intaana ciwaanka qorin buugga gudihiisa waxaa ku jira ayaa ka horreeyay ciwaanku wuxuu curtay buuggu markuu dhammaaday markaa buugga la hadal naftaada waxaan arkay waxaan u soo joogay waxaan maxay tahay waxaan ahay anigu dhalinyartii dalka la kowsatay ku barbaartay indhaindhaysay wax ku baratay aan weli dhinacna uga bixin markaa sidaas awgeed ayaan wax badan aan ka sheegi karaa markii aan arkay meel dhalinyartii wax baratay la doonayay inay dalka hagaan inay wax noqdaan inay aabayaashii barri inay macalimiintii barri inay hooyooyinkii barri inay noqdaan dadkii nolosha lagaga dayn lahaa dadkii iyagu hagi lahaa oo runtii dalkii ka hayaamaya ka tahriibaya inta joogtaana runtii ay niyad xumo la joogto kaad waraysataa ama inaad waraysataa dhismoral weeyaan waa niyadood halkii ugu dambaysay joogtaa haddaad suuqa Hargeysa maanta aragtaan oo bal ilaahaydu ku dhaasha bal indhaindheeyo haddaad aragtaan dadku say u soconayaan oo keliya qofka soconaya siduu u soconayo oo keliya socodkiisa hab socodkiisa alyacni baad ka dareemi kartaa inuu qofkaasi dhismoral yahay oo niyadda ka dhisayay haddaba waxaa buugga igu dhaliyey sabab ay ka mid tahay sababta dhalinyarta ta kale igu dhalisay waxa weeyaan wax badan oo maskaxdayda ka guuxayay oo mar walba aan doonayay inaan dabada soo dhigo oo ahaa waxa ku qoran buuggan la hadal naftaada haddii aan ku noqdo Farax iyo buuggan ay qortay oo ah caawa kanay madashiisa joogno ama aynu u dabaaldegayno farxadda Farax waxaan odhan karaa qof kasta oo halkan fadhiya ambaba buuggan u yeesha inuu helo amba uu iibsado amba sifo kaleba uu ku soo gaadho wuxuu ka bedelayaa qaybo badan oo noloshiisa ay waqtiga badan gelisay inaynu iibsanno madaxda dowladda oo culays badani iyo xisbiyada oo culays badan inta badan kala kulmaa waxaan leenay waa doorkiiniyada noo dulqaata oo maxay ahayday nagala qayb gala dhiirigelinta dhalinyarta iyo qoraayaasha idinkaa u cidee ha ka caajisina oo ha ka daalina waxaa jirta markay ciyaalku isqabsadaan ee wada ciyaarayaan waa ku wadhaa kabi bixi moogta marka inan tan imankana obshanuu kala dooraysiinaya xaraq iyo xuleeye haddii kala kabii saar adigoon kun hayn baad iska kibir cashayseen haddii kala karaamada iyo sharafta kaa rido kaa casaya kaadhkay koolgareed dadkiinnii una sheekan baaliya inaad keen ku sugantao kugu haysta kumanaan haddii kalena kuu giyo kaa sheerka meeshaan kugu soo kabayno ku kirbeesh doore kuududno bartaada oo wuxuu leeyaan waxaan odhanaa inanta iyadaa lacagteen iska bixinayso soo qabta moogto daalkaasna oo bad kale ileen meesha waxba kuma haysta kolay intaan kaga imaada sheekadaa kaar jacayl anigoo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ka faa'iidaysanaya bablishka intan la eg markii igu horreysay horta dee waan soo hor istaagay dad oo waxaan soo xaafadayda horta markii igu horreysay ka bilaabay waxa dhiirigelinta laadaama idin sheegaya moogta markaan wada qadaynay naabaan odhan jiray waan kabiyay ayay sanugu jiray harbaadaan kabiyo sanugu jiray horta sugaa niyadaa naga jabinaysa odhan jiray gabadhaydu waa weel jajabay qalal axdiisiiye sanugu odhan jiray waaryaa moogta gabay xumaanta iska daa moogta markii labaadna iskuulkan la yimiyo galaaskii hortiisa baan la yimiyo maalin maalinta xisadu banaantay baan soo hor istaagi jiray dee markii saddexaad uu aniga maanta halka marayo waa alxamdulilah kuma dhiirado waa arrimo had iyo gooraale dareen hoose leh buuggan sida ka muuqata jaranjaro ayaa la fuulayaayo waxa uu dhiirigelin u yahay marka dulucdiisa lagu dhaadhaco qofka iyo lalegdanka waaye ku faakaca nolosha iyo markaasi gelinba halka uu joogo iyo sida uu uga boganayo isagoo higsiya nololeeda fufog markaasi hanka iyo maanka ku haya waxaa kaloo aniga soo jiitay run ahaantii in buug tayadaa leh marka la eego warqadda uu buuggu ku qoran yahay iyo xuruufta qaabaynta iyo habaynta iyo qaabka uu isugu dhejisan yahay in magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland
aynu ka soo saaro oo laga soo saaro buug tayadaa leh runtii waxa ay muujinaysaa horumarka la taaban karo ee sanadihii ama muddooyinkii ugu dambeeyay lagu tallaabsaday ee loo qaaday dhinaca wax akhriska qoraalka iyo markaasi soo saarista buugaagta buuggan ma akhriyin wax ku qoran dhowr uma hayo casuumadda markii la ii keenay oo sawir yari ku yaalay waxaa dhinantuma waxa weeyaan madabyaqaan baa oo waxaa moodaya koronto fallaadhan iyo waxaa jarjaradana waayir baan mooday laakiin sawirka weyn markaan arkay hadalkana aan arkay waxaan gartay inay imika tahay higsa nolol dalkan aynu joognay Soomaaliland dhalinyaradu way hiyi kacday waxay u hiyi kaceenna iyagoo war aan jirin loo sheegay talal aan waxba ayna ka ogeyn barwaaqo loogu sheegay.